bismillaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa k n n ku soo dhawaada qodobada wararka aan idinhayna maanta kuwooda ugu waaweyn. madaxweynaha soomaaliya oo lagu wado inuu goor dhow xaaladda dalka kala hadlo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya. madaxweyne farmaajo osaaka kulan deg deg ah la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka oo ku sugan magaalada muqdisho. dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbaland oo bilaabay inay isku eedeeyaan cidda mas-uulka ka ah fashilkii ku yimid shirkii magaalada dhuuse mareeb. bannaan baxyo looga soo horjeedo in gado la hoos geeyo maamulka jubbaland oo maanta ka dhacay degmooyin ka mid a gobolkaasi. ehelka jeneraal maxamed nuur galaal oo sheegay in dilka jeneraal galaal ay ku tuhmayaan ciidanka dowladda soomaaliya. xildhibaan cabdiraxmaan odowaa iyo odayaal kale oo ku baxay dagaal beeleedyo muddo toddobaada ka socda deegaanka xananbuure oo gobolka galgaduud ka tirsan. maamulka puntland waxay shaaciyeen in tababar cusub loo furayo dhammaan ciidamada booliiska ah ee ka howlgala gobolka bari. dibadbaxyo looga soo horjeedo milatariga myanmar ee qabsaday dalkaasi oo waddankaasi oo dhan ka socda. iyo maraykanka oo xanibaadii ka qaaday ururka hubaysan ee ka jira dalka yeman. mar kale duhur wanaagsan. waa sabti lixda bisha labaad ee februari sannadka labada kun iyo koob iyo labaatanka. warka kulmiya waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo amaali yuusuf iyo burhaan diini faarax. yuunis duraan cali ayaa warkeenna duhurnimo soo saaray. ku soo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. aynu ku bilownay, madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa lagu wadaa in goor dhow xaaladda dalka uu kala hadlo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya ee aynu ka helayno xarunta filla hargeysa ee magaalada muqdisho oo baarlamaanku ku jiro. waxaa halkaasi ku qulqulaya xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. inkastoo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya uu diiday inuu ka qayb galo kulankan, haddana warar aanu helayna waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ay kulankani joogaan, inkastoo madaxweynuhu uusan soo gelin. wariyayaasha iyo shaqaalaha baarlamaanka ayaa loo diiday kulankan inay ka qayb galaan ama hoolka ay galaan. warar soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan in taliyaha hay-adda nabadsugidda soomaaliya fahad yaasiin uu sidoo kale kulankan ka qayb geli doono. waxaa jira guux soo baxaya oo sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ay muddo laba sana ugu darayaan xukuumadda shaqaysa si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. sidoo kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo markii maanta uu ka soo ambabaxay magaalada dhuuse mareeb ee muqdisho uu soo gaaray, waxa uu garoonka diyaaradaha aadan cadde, gaar ahaan qaybta VIP-da, uu kula kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka, waxaana ay ka wada hadleen sidii xal looga heli lahaa arrinta ku saabsan xiisadda dhinaca doorashooyinka ee waddanka xilligan wajahayo. wixii warar ee kusoo kora dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ama boggeena redio kulmiya, halkaas ayaan ku qori doonaa haddii ilaahay yiraahdo. dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbaland ayaa bilaabay inay isku eedeeyaan cidda mas-uulka ka ah fashilkii ku yimid shirkii magaalada dhuuse mareeb. yuunis duraan cali ayaa ka warramaya. dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbaland ayaa midba midka kale waxa uu dusha u saarayaa eedeynta ah inuu isagu mas-uul ka yahay natiijala'aan ku soo dhammaada shirkii magaalada dhuuse mareeb ee xarunta galmudug muddada saddexda maalin ah uga socday madaxda dowladda soomaaliya maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir, kaasoo looga hadlayay muran ka hareeyay doorashada soomaaliya dhowr marna sababay in lagu kala kaco. khilaafkan oo si gaara ugu dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa la soo wariyey in xal laga gaari waayey markii labada dhinac midba midka kale uu taagan yahay go'aanadiisii hore uuna diiday inuu tanaasul sameeyo. madaxweynaha jubbaland ayaa doonaya in gado xarunta doorashada garbahaare la geeyo maamulka degmada ciidamada booliska jubbaland, kuwa amison iyo guddiga doorashada jubbaland, halka madaxweyne farmaajo isna diidan yahay in garbahaare ay tagaan mas-uuliyiin ka socda jubbaland marka laga reebo guddiga doorashada. sii socoshada kulankaas oo adkaatay ayaa keentay in dowladda wakhti dambe oo xalay ay ku dhawaaqday in kulankaasi fashilmay. madaxweynaha jubbaland ayaa ku eedeeyey in kulankaasi fashilma. madaxweyne farmaajo: madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, shaqadii aan isku ogeyn oo dhan dhinaca kale u rogay, isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmaynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay, oo ay ahayd doodo ku saabsan
waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb ugu tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo kismaayo iyo si jufanimo ah ku saabsan in arrinta gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiirra ay galaan laba laga kala dhigo guddidaasi muddo cayiman dibeysiin gobolka gedo ay ka sameeyaan arrinta ku saabsan gargaarra iyo doorashada meesha ay ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno guddidiina la geeyo ciidan ama soo booliisana la geeyo doorashadana sida ay kaga qabsato waxay ilaahdeen markaa adigu tala dib ugu noqo guddidaadii iyo dadkii kula socda la tasho sidaa halayeen waayahay baan ku odi talaan soo gaarnay halkanaan nimid waxaan u mid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiye gobol ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin waxaan idhi arrintaana jirta maxaa xala in guddoomiyaha gobolka la iska daayo guddoomiyihii degmada la qaato ciidankii aan geyno oo amison booliis ay tagto guddidii loo diro sidaa la yeelay intaas aan u gudbiyay saaxiibaday haddana intaan meesha joognaha shirar la galay doolo badan baa lasoo celiyey shirar badan baa laisku noqnoqday mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay arrinta gobolka gedo jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto guddiga doorashada hadday noqotaan dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reegabaaraya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabir sameeyo waa la dhagax tuurayaa lama ogola oo ma tegi karaan ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo soomaali ka kooban oo soomaali qabaail kala duwan oo laga yaabo reegabaaraya inaan cidiibo kaga jirin intaan u diro miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu aana lahayn maamul la shaqaysa guddidu waxama qaban karaysa haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo soomaali ka kooban oo iyagu magaaladu wax ka qaban kara madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo soomaaliya ka mid a oo degmo ka mid a gobolka gedo oo kuraas ay taallo oo yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan abuukar dube oo la hadlay saxaafadda ayaasna sheegay in shirkii wadatashiga ee u dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada uu ka socon waayay maamulka jubbaland shirku wuu soo gabagaboobay saddex ajande oo laga soo dheegay 17 sebtembar ayaa u ahaa lafdhabar shirkaas markaa wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan arrinta aad baa looga dooday qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka gedo sidaa la wada socotaan sidii ay doorashadii jubbaland u dhacday ilaa hadda gobol stateka jubbaland khilaafkiisu marna ma damin waxaa la soo jeediyey xukuumadduna ay aqbashay dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen kow in dib u heshiisiin la sameeyo arrintaa maamulka jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada garbaheer ay tagaan ciidamo buliisa oo ka socda nabad ilaalinta amiso taana way diideen maamulka jubbaland waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqaraadina in la diro oo loo diro gobolka gedo waxay ku adkaysteen maamulka jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn iyadoo hadda dagaalo ka dhaceen inay hadda maamul geeyaan arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horumaad cusub arrinta soomaaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii lagaga wada hadlay shirka sare waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashi oo ah oday muxtarima in layidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka talaha laga siiyo xubnana ha la siiyo iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii sebtembar iyadoo dowladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey haddana wuu diiday senator cabdi xaash inuu qaato afar xubnood oo ah 400 qodobada aan idiin sheegay saddexdaa qodob layslama meeldhiga marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka labadii qodob ee kale madaxweyne axmed maxamed islaam ayaa sheegay inuu ku laabanayo magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulku u hogaamiyo uuna ka hadli doono siyaasadda dalka marka uu tago kismaayo inta baraboshkii soo jeediya madaxweyne waa la yaqaanaa inta aan kondar maasgala iyo tanaashula waa la yaqaanaa waan ka hadli doonaa markaan kismaayo nabad ku tago haddii ilaahay yidhaahdo taariikh dheer baan ka hadli doonaa doorashadii jubbaland baan ka hadli doonaa laba sano ka hor oo waddanku dowladdu ay diiday in shir laysugu yimaado muddo xireedka madaxweyne farmaajo waxaa ka harsan muddo laba maalin ah iyadoo xaalka dalka uu galay jawi aan la saadaalin karin yooni soo mahadsan tahay haddii aan egno markaana gobolka gedana bannaanbaxyo looga soo horjeedo in maamulka geda la hoosgeeyo maamulka jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmooyin ku yaalla gobolkaasi wariyaheenna maxamed cabdixakiin xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaya
gobolka gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya kana mid ah qodobada si weyn isugu qabtay shirki dhul samareen fashilka xalay ku soo dhamaaday kuna loolamayaan Jubbaland iyo dawladda Soomaaliya ayaa inta badan maanta waxa degmooyinkiisu ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda ka dhacay banaanbaxyo lagu soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe banaanbaxyadan waxa abaabulaya maamulka gedo ee dawladda iyo gudoomiyaha degmooyinka kuwaas oo shacabka ku wargeliyay in maanta isku soo baxaan banaanbaxyo goobaha ay ka dhacayaan banaanbaxyadan ayaa kala ah balada Xaabo Garbahaari, Buur Dhoobo, Luuganane, Baar Dheere iyo deegaano kale kuwaas oo lagu soo horjeedo in gobolka gedo la hoos geeyo maamulka Axmed Madobe xilli Axmed Madobe uu dalbanayay in gobolkaasi dawladda ku wareejiso halka madaxweyne Farmaajo arintaasi diidan yahay. gobolka gedo waxa uu ka mid yahay qodobada culus ee sida aadka la isugu qabtay shirki dhul samareeb ka socday. Allahu naxariistay ehelka General Maxamed Nuur Galaal ayaa sheegay in dilkii General Galaal ay ku tuhumayaan ciidanka dawladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warka. Siina Maxamed Nuur Galaal oo uu dhareer rabbi ha u naxariistay General Maxamed Nuur Galaal oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarkii qaraaxyada ku bilowday dagaalkan xigay oo xubna ka tirsan shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrika 31 bishii haatan dhamaatay Janaayo ayaa sheegtay in al-shabaab aabaheedaysan dilin balse uu ku baxay gacanta ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siinaba ayaa sheegtay in dad qaraabaha loo diiday in hoteelka ay galaan aabaheennu uu noolaa hal saac oo habeenimo tuhun badan ay ka qabaan in dilkaasi ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya. wiilashaasaan la soo wacay oo dhahay hoteelkii waxaa ka socdo maxaa la dhahaa dagaalo iyo qaraxyo aabo uu fiican yahay waa la hadalnay wiilasha wiil ka mid ah aabahay wacay markay shabaabka soo galeen meesha wiilkii wuxuu ku yiri maxaa la yidhaahdaa waa fiicanahay xamar ay ugu socoto ee hay soo wicin wiilka wuxuu yiri sidaasaan uga aamusay kabacdi aabahay dagaalkii wixii markay dhamaadeen kabacdi wiilka kale aa wacay oo isna eedaday dhashay wiilkaas kale markuu wuxuu yiri shabaabkii labaan ka dilay afar ay ahaayeen kuwii kalena hoose isku soo qarxiyeen iridda agtooda midna gudaha u soo galay labana kor ay igu soo koreen iriddaan u furay xabadaan haystay waan dilay markaan dilay kabacdi maxaa la yidhaahdaa meesha yaallo haddana markaasaan kula hadlayaa dowladdiiyaana soo gasha meesha waaga wuxuu yiri xabadaa hoos ka socoto meesha oo laabiga downstairs xabadaa ka socoto anigana waxaan joogaa qolkii aan ku jiraa weli laakiin xoogaa meel oo gudaha balakoonka u jeeda meesha maxaa la yidhaa dowladdii iyo dadkii meesha ku soo wareegsamay marka maxaa wiil waxaa jiray oo dowladda kamid ahaa askarta xaram cadka oo iridda agteeda joogay wiilkaasa marka wuxuu yiri adeer anaa u galaayo oo u tagaayo markaas kabacdi waxaa la soo ogaaday aabe inuu weli meesha ku jiro oo dowladdu aana safe garaynin kabacdi markaasa wiilka wuxuu yiri adeer lama soo safe garaynin weli wuu ku jiraa dowladdina howlgaliyay ka wadaa wiilkii adamcay inuu galo aabe u tago waa loo soo diiday ma fahantay marka markaasaan yaabnay 7 pm aabahay okay waxay u hadlayay wiilkii qalanta eedaday dhasha wuu la soo hadlay marka annaga maadaama aabay dowladda gacantiisa u galay ee haddana been noo sheegeen waxaan maqlan habeenkii labada kolood aabo waa la dilay marka waxaan rabnaa dowladda waxay aabahay intay u tiri marka hore waa safe garaynay generaalka waa la soo bixiyey ee haddana meesha ugu haysatay oo dadkiisii inuu u galo ay u diideen in la soo badbaadiyay diideen waxa meesha lagu qarinaya annaga ma fahmin dowladda gacanteeda oo aabahay ku tagay. General Yusuf Maxamed Siyaad in Cadda ayaa horey keenan ugu sheegay in jananka dilkiisu uu ku tuhmayo ciidamada dowladda ee hoteelkaas Al-Shabaab kula dagaalamay inta uusan geeriyoonna uu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab balse dilkiisa ay fuliyeen ciidamada dowladda isagoo dalbaday baaritaan degdeg ah. General Sheikh Yusuf ayaa sidoo kale sheegay in meedka jananku uu ka muuqday keliya hal xabad oo uga taal jeegada taasina ay keentay shaki badan iyo in xubnihii shabaabka ahaa ee isagoo dilay korka laga saaray. Allah u naxariistay General Galaal ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee ka qayb qaatay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya isagoo oo xilligaasi ciidamo uu watay soo hoyeen guulo waaweyn sidoo kale waxa uu noqday wasiir xildhibaan iyo general awood badan.
imin kana anigno gobolada dhexe xiliban abdirahmaan oo dowaa ka tirsan xilibanada golaha shacabka iyo odayaal kale ayaa maanta ku baxay inay xaliyaan dagaal beeleed muddo 7 ka socda deegaanka xananbuure la yiraahdo oo gobolka galgaduud ka tirsan wararkii ugu dambeeyay waxaan ka wareysanay wariyaha sharmaanka maxamed maxamuud oo cadaada jooga ee waxa maantahay in wasiirka arrimaha gudaha ahna xilibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya abdirahmaan odowa iyo uu hoggaaminayay cadaada ay ka mabaxeen goor dhowid waxayna aadeen deegaanka xanbuuralkaas ee gaarin dabcan waxaana wafdiga la socodayaasha dhaqanka degbada cadaado qaybooda kala gidisan oo labadii maalmo la soo dhaafay uu xilibaan kula lahaa kulamo waxa sidoo kale wafdiga ka mid ah wasiirka xogeynta wasaaradda faafinta cadaala ujeedka halkaas ay u tageen waxa weey sidii beeraha walaalkaas ku dagaalamay loo kala qaadi lahaa ciidamada nabadna loo dhex dhigi lahaa sidoo kale waxa jira wafdi kale isaguna dhanka dhusamareeb kasoo ambaxay sida la sheegay oo iyaguna goor dhow ku wajahan halkaasi oo xiliba cabdixakiin uu ka mid yahay iyo wasiirka waxbarashada galmudug iyo maamulka degmada dhusamareeb marka halkaas la isugu tagay ujeedkuna waxa weeye sidii beeraha walaalaha halkaas ku dagaalama loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka nabadna loogu soo dabaali lahaa hadda xanan buura haatan waa sidee warar kale oo helinaya sheegayeen dagaal goos goos ah oo ka socda dabcan xalay diyaasakay xilli maaragtay saakayda hore ayaa waxaa jiray dagaal toos ah ma jirin laakiin tortoriyo si yar oo qoryo la isku riday qoryaha waaweyna ayaa maaragtay goobta ka jiray weelana xisadii weeye maadaama labadii ciidan labadii milishiyo diray ay kor fadhiyaan saacad kastana maaragtay runtii xabadaha isteelka markasta way dhacayeen cabsi badanna waxaa laga qaaday markan dagaal xoog leh halkaas ka dhaco marka ujeedka ugu muhiimsan hadda wakhti uu degdegay inuu aadeen waxay tahay maadaama xalay iyo saaka iyo la sheegay in la isturiyo qoryo la isku riday inaan xisadu sii weynaan laga gaaro isla markaana kala qaado milishiyaadka diray hadafka ugu weyn ee wakhtigu baxeen sidaas waaye dadka deegaanka runtii aad bay u soo dhaweeyeen ayagoo raalli ka yihiin nabadii walaalnimo lagu soo dabaaro halkaa dadka ku dagaalamay sharmaaki aad buu u mahadsan yahay iminkana Puntland taliyaha qaybta booliiska gobolka bari ee Puntland gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha booliiska gobolka bari ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay ku soo dhaweeyeen ciidamo cusub oo lagu wareejin doono amniga gobolka bari taliyaha oo ciidamada kula hadlay goobtii lagu soo dhaweeyay ayaa sheegay in ciidankan cusub ay soo dhameysteen tababar muddo dheer u socday oo ay ku soo qaateen dugsiga tababarada ciidamada Puntland ee xurgoblo la yiraahdo sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dhammaan ciidankii booliiska ahaa ee horey uga howlgalaya gobolka bari lagu xareyn doono dugsiga tababarka ciidamada xurgoblo ee ku yaala magaalada Qardho sidoo kale saraakiisha hoggaaminaysa ciidankan cusub ayuu taliyuhu kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka bari oo mararka qaar ay ka dhacaan falallo waa fal ammaanka lidi ku ah deegaano ka tirsan gobolka bari ee Puntland waxaa ku sugan dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish kuwaas oo weerar ka geysta qayb ka mid ah gobolka bari halka warkaas dhigaystayaal kala socotaana waa shabakada wararka ka yeenay xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho waxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in xukuumadda Washington ay ka noqonayso xannibaad ay hore u saartay ururka hubaysan ee ka dagaalama dalka Yemen ee la yiraahdo Ansaarullaahi warka soo baxay waxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in laga laabanayo aqoonsiga ururkan hore loogu aqoonsaday urur argagixiso sababtana waxaa lagu sheegay in la doonayo in gargaar la gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee Yemen ku sugan xukuumadii Donald Trump ayaa hore ururkan oo taageero military ka hela dawladda Iran iyo ururka kale ee Hezbollah u aqoonsatay urur argagixiso taasoo keentay in hay'adaha samafalku tagi waayaan meelaha ay ka taliyaan ee ka mid ah dalka Yemen qaramada midoobay waxay sheegtay in ay aqoonsatay halka xaalad ee bini'aadanimo ka jirta dalkaasi Yemen inay tahay xilligan tii ugu xumeyd adduunka oo dhan ugu dambeyntiina 10,000 qof oo dibad baxay ayaa isugu soo baxay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Myanmar ee Yangon kuwaas oo si weyn u diidan maamulka militariga ah ee xukunka dalkaasi afgembiga ku qabsaday toddobaadkii hore dadka dibad baxa dhigaya ayay ciidamadu ka hor istaageen meelaha qaar ee galaan waxaana ay wateen boorar ay ku qoran yihiin halku dhigyo ay xukunka militariga ku diidan yihiin inta badan isku socodka magaaladan iyo magaalooyin kale ayaa joogsaday waxaan la xiray goobaha ganacsiga iyadoo gaadiidka dadweynahana ay istaageen abaabulayaasha bannaanbaxan waxay codsanayaan xukunka waddanka dib loogu celiyo dowladdii shaqaynaysay sidoo kalena madaxda la xirxiray la sii daayo dowladdu hadda waxay hawada ka saartay adeegii internetka
si wararka ku saabsan barnaamijkan aysan ama aan lagu baahin baraha bulshada. Gudahan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada wararka KNN maanta waa naga intaa.